kaso bilaaw ayisi hore ciyaareed ee kubada cagta qabqabooyinkii tartanada ciyaareed ee lagu kala furay xuduudaha ee kala xirnaa Muqdisho hanashada horyaalka tartanka degmooyinka iyo hordanka maalinlaha ee nolosha hadaba kuma nahay waxay kala duwan yihiin maamulida waqtiga noloshooda waxaan la sheegay dadka guuleystay inay yihiin dadka adka waqtigooda waxa xilli hore aroortii ah oo xilliga salaada subax ee Muqdisho waxaan ku wajahanahay gurigiisa mid ka mid ah shakhsiyaadka guuleystay sportska waqtiga maalintii waa nimco alle oo holeyna dhan aan ku qabsano waxaan ognahay in maalintii ay koobantay 24 saacadood oo kaliya hadaba Cusmaan Axmed Cusmaan waxa wardada ka toosaa mar walba 4 habeenimo waxaan ku xiranyahay jamacada salaada subax ee masjidka Rabbi Sale ee degmada Dirkele way maalinka dad waxa ku soo baxay masjidka oo ku soo dugtay salaad subax waxaan markana aan aadi doonaa insha Allah goobtiis shaqo waqti ugu horeeyna wuxuu ku qaatay masjidka maadaama xulba ay ka horeeyso waajibka salaada iyo sidoo kale waajib gudashada adoo mustamacluu insha Allah waxa uu ku dhashay xafada Bulukun ee degmada Bondheer sanadkii 1968 waxaan u soo ciyaaray juuradii kooxaha Albadar iyo gaadiidka kadibna waxaa loogu yeeray kooxda Alba oo ka qayb galaysa tartankii ugu horeeyay ee lagu qabtay Muqdisho burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya kadib iyadoo tartankaasna loogu magacdaray rajo socelinta waxaa sidoo kale u soo ciyaaray degmada Bondheer ee sanadkii 1983 tartankii degmooyinka Cusmaan Axmed Cusmaan wuxuu ahaa ciyaaryahan aniga aan si fiican isu naqaano qaasatan isku xaafad aan ahayn yaranteeni waxaan isla ciyaarnay waa koobkii rajo socelinta koobkaas oo aan wada ciyaareen Albo oo asagana ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kooxdaas Albo sanadkaasna iskula guuleysanay waxaana nooga ciyaari jiray ciyaaryahankaas Cusmaan lambarka 9aad soo ahaa ciyaartoy taalanti leh oo aadna u fiican runtiina markii dambana dagaaladii kadib markii oo maartay dhamaaday muxuu ahaa tartankii koobka rajo celinta xilliyadii ka dambeysana uu macalin noqday kooxdan haddeertan gaadiidka la dhaho uu ahaa macalinkii ka soo saaray wasiirka aadka keenay runtii aniga waxaan ku arkay ku soo biiritaankiisii goobjoogaan u ahaa oo ciyaaraha dalka wuxuu ka soo bilaabay sanadkii 1986 degmada Bondheer asoo ah ciyaartoy u ciyaara mantaqana degmada Bondheer sanadkaasna ay ku guuleysteen tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo ka mid ahaa dhalinyaradii guusha keenay kadibna markii oo dalka burbur dhacay wuxuu noqday macal carfaaye inuu dadka yacni dib u soo nooleyntii ayuu qayb ka qaatay asoo ciyaartoy ah tartanka rajo soo celinta ah markii dagaalada sukeeyay ka qarxeen magaalada Muqdisho waxa uu abuuray carfaaye iyo dhalinyaro kale qabashada tartanka kala duwan oo lagu abuurayay jawi isdhexgal maadaama bulshada Muqdisho ay kala xirneed saaxiibtinimadeena ka suko aniga asay waxaan ahayn dad rafiiq ah oo aad iyo aad isugu dheer sababtoo ah waxyaabo badan ayaan isla soo dhiraandhirinay oo xagga sportiga ah horumarka sportiga uu ka qabteen haddii aan ka hadlanay waxaa ugu horreysay mataqaanaa garoonkan hadda meeshaan aan joogna anaga oo mataqaan daljirka Daxsoon garoon ku yaalo dhinacaas oo ku yaalla ayuu mataqaanaa ku bilaabay aasaaskiisii hore oo magaalada isku xirneed si dadweynaha isu barta ciyaartooda isu bartaan ayaan horta uu mataqaan ku fikiray annagana waa ii yaray ciyaari badan aan isla qabanay oo aad iyo aad baan mataqaanaa uu faa'iidaysanay waxaa kaloo ku xigtay sanadihii ka dambeysa isagana waxaan ugu sameynay mataqaanaa aan ku xasuustaa koob lagu dhigay mataqaan sugunta liido garoon dhan oo mataqaanaa uu isaga xaaqay oo nidaamiyey oo qufay oo mataqaanaa naadiyo badan ilaa iyo 12 naadi ay ka qayb gashay tartankaas tartan u fiican buu ahaa qiyaastii 28 sano ilaa 30 sano ayuu ku dhex jiray sportiga Soomaaliyeed macalin carfaaye waxaana uu soo qabtay howlo aad u adag oo ay ka mid ahayd inuu garoomo kala duwan ka furay qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho xilligii burbur kadib iyo sidoo kale inuu joog ku dhigay hal abuuro garoomo kala duwan oo lagu madadaalinayay dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin waxaa weydiiyey inta uu socday barnaamijkan su'aal aad u adkeed oo ahayd
wixii ugu daraa oo kala kulmay sportiga muddadii dowlad la'aanta iyo muddadii dowladda ee isaga u adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Garoonkan ii sheekay ciyaaraha ku qabateen. Markii dagaaladii ahliga laga soo noqday, magaaladu waxay ahayd magaalo dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan sukeeyay soo dhex mareen. Markii ciidamada beelaha la kala qaaday, waxaan garaystay in ummadda ay ku cakirneyd inay isu gudubto, degmooyinka inay isu gudubto. Maxaan soo indhiyay meeshaan waxay ahayd meel maaragtay bahalgalayn ah. Meeshaana waxay ahayd meel furan oo todobo lagu cayaari karay. Laakiin markii dugsiga hoose sare Sheekh Xasan Barsane iyo la yimaado maaragtay kaalinka shidaalkan ma la gudbi karin geedo iyo maaragtay waxay ahayd meel bahalgalayn ahayd. Waxaan isku taligeliyay si bulshada isku dhex marto inaan meeshaan aan koob aan ku abaabulo. Dadka aan u sheegay waxay igu dheheen waa waalan tahay meeshaas ayta meel maaragtay kubad lagu cayaari karo ma aha. Dad ay la qaatay laba maalin iyo saddex maalin waxaan ku sameynay training yar aan ku sameynay anagoo cabsi ee nagu jirto. Kabacdi waxaan ku bilaabay inaan ku bilaabo 8 kooxood oo tartan ah, kaasoo marka dambe ilaahay iigu wixiyey inay dadweyne badan ay usoo daabasho tagaan. Kabacdina dadkii Herboon Dheere iyo dadkii Xamarweyne in la kala adeegto oo la isdhex muro ila sportiga waa isdhexgal bulsho wa mafahanta maleena. Markaas waxaa ilaahay ii fududeeyey inay ummadda isdhex marto koob badanna meeshii aan ku sii qabano. Meesha hadda aan joogno maxaa loo yaqaana? Meesha hadda aan joogno waa Baarlamaanka hore, laakiin waxay ummadda badanaa uwada taqaanaa taalada dardirka daaso. Sportiga kusoo dhex jirtay oo aad usoo adeegaysa sportiga adigoo maamul, adigoo gudoomiya, adigoo ciyaaryahana, waxay kugu halista badnaa gaalo kulantay maxayd? Horti alxamdulilah shukr rabbi alcaalamiin. Laba dhacdaa iigu xanuun badneed mid aan ka taabanaa tan kale waa qise aada u dheer ee ka dhacday garoonkii dekedda duqda dhexdiisa ee ka dhex dhacday. Laakiin waxaan ku hormaraa garoonka John Carlo ayaa cayaar finaale iyadoo ka jirto. Badanaa horta cayaartooyada iyo dadweynaha aada ay tixgelihayeen bacdama aan ahaa shaqsi sporti qof qabiilna maan ahayn anigu meel kastaan u gudbaya meeshaan raban waa tegayay. Waxaa dhacday cayaar finaala in yar garoonka soo dhexgalay oo aan rabay inaan ka baxsho. Markaan u tegey oo aan yidhi garoonka baxan wuxuu igu dhahay aniga garoonka baxay meeshaan ka daawanaa. Waxaan dhahay aniga boona kugu dhacaya garoonka bax. Aniga markaa mala socon wuxuu wato waa kasoo tegey dhinac kalean aaday wuu soo wareegsaday garoonka soo dhex maray laba talaa markuu ii jiro yidhi istaag carfaa istaag. Markaan soo jeestana bistool isku soo jaray ilaa amarkiisa bistoolada tankood waa igu libdhacday. Aniga marka waa istaagay waa naxay. Markii labaad uu koob garaystana bulshadiia ku soo xoontay oo asigii qabatay meeshaan lagu waday. Dhacdadaas ayay ahayd dhacda iigu xanuunka badneyd iigu dhibka badneyd intaas sportiga kusoo dhex jiray aan arko. Waxaa sidoo kale uu macalin usoo noqday kooxda Albadar inta u dhexeysa 1994 ilaa 2008, sidoo kalena waxaa horyaalka Serbida uu ka soo saaray kooxda Muqdisho oo markii dambe loo bedelay gaadiidka isagoo hogaaminayay inta u dhexeysay 2008 ilaa 2012. Waxa uu siyaabo kala duwan u caawiyey dhalinyarada degmada Dharkinley, waxaana ugu dambeyntii guddiga marjaca odayaasha degmada Dharkinley u magacaabeen guddoomiyaha sportiga degmada Dharkinley sanadii 2017. Abaabulku wuxuu lahaa degmada dhan sportigeeda afartii sano ugu dambeysay. Guddoomiyaha wuxuu aad ugu dadaalayay sidii degmadan ee ula tartami lahayd degmooyinka asaageed ah iyo waxqabadkeeda ay degmooyinka ay la yimideen. Guddoomiyaha dadaalka uu muujiyey dadaal soo koobi kara maaha. Aniga waa sanadkii ugu horreeyay oo ii magacaabo tababaraha degmada Dharkinley, walow aan sanadka hore uu isoo bandhigay laakiin aan ka cudur daartay maadaama waqtigi jira firaaqo la'aan jirta awgeed. Sanadkaana sanadkayga naqatay, nasiibkayga naqatay. Guddoomiyaha hawsha uu qabto hawl la soo koobi kara maahan. Waa hawl aad u qiimo badan inuu isku keeno. Waxaan aniga soo magacaabay ku-xigeenimadii macallimiintii la shaqeyso igu xigtay. Shaqada uu qabtay waa shaqo intaan kuma soo faahfaahin karo, midaan kusoo koobi kara maahan. Waxa uu lahaa fikradaha abaabulka iyo talaarurinta bahda sportiga degmada Dharkinley, waana sababta degmada dhacda koonfurta galbeed ee Muqdisho ay ku hanatay tartankii degmooyinka iyadoo aan gool laga dhalin islamarkaana aan wax guuldaro ah aan la gaarsiin. Horta degmada sanadkan anaa kabtan u ahaa, inaa degmada kabtan u noqdana waxaa ka dambeeyey macalinku ahaa. Ani 3 sano ama degmada matalaay, anoo xaafadda buun ku dheelaya ninka oo degmada keenay oo igu soo daray oo maanta aan gaarnay. Ilaahay ka sukoo dadaalkiisa, yani dadaalkii asi isku keenkaba asi waaye.
دورک دی آکوله هن متخانه این آم متخانه دیگه مذا سفی آن او گله سن ریکوره فی آن آدیگ نه می دوی نساز کله ها معمول که آن آن هدی اسیگونی آوشه که این یار توی کلوات بخال قفداری است افرت وحدی دیگه مذا شکوه که نه معمول فی آن لیش رو ترتما لایق ابتدی دیگه مذا یار توی لگ سازاره یار توی کلا دیگه مذا کافی است لکه نه لیش خود داره المتخانة سدح بالكلوات عالمين تو لجليو المتخانة معلمين لخبطو خرج كوبحي ايك المتخانة ان اسكو حرنا هذان ولقى شقي تجاوين بين عزمين مال الاير عني وحسالن مع واحد تعلقف اي لوقف اي ضد بين اخوان كران معن ما داس المتخانة مركز الى اسكنات ان كسكونا اسيا اسكنات معلنكا waxaan dul istaagnay markii waaga iftiimay miis ganacsi uu ku lahaa agaarka dhismaha Xaji Gabo ee degmada Barkanley waxaana jirtay naqaalaha ganacsiga uu ka helo uu ku bixiyo taakulaynta iyo horumarinta dhalinyarada jecel ciyaarta kubad ee hooshan waxaan bilaabay markii laga soo noqday dagaaladii sukeeye ee 1992 waxaanii ahayd meherad qaas ah oo aan ku shaqeysto oo familkayga iyo maareegti iyo waxyaabaha aniga qaaska aan ku shaqeysto sporti ahaan hubigaygu ahaa la shaqeeyay kooxda waxa ahayd inaan ka shaqeysto hilibkaas iyo kawaankaas aan ka shaqeysto ilaa haddana waa ku jiraa waa nolol aan ku maareysto nolosheyda sportiga dalka Soomaaliya waa wax maareeyay fan amba magac lagu helo wax lacag laga helo ma laakiin qasatan tan waxay ahayd meherdeeda koowaad waan waligeey aan ku shaqeysay shaqo kale ma aan qabanin waxaan arkay waxaan bartay xilligii dagaalada kadib wuxuu ahaa in ganacsada kana ganacsada hilibka oo ka wala waanin dhinacna sportiga ah dhinacna ganacsigaas ku ganacsado intaan ka aqaano waanin aad u fiican waanin ku xiran beydka Ilaahay وانن بلشذا أولانو اللي هي آدم جعليه وانن ده عادي سي آدم ده جنتهاي وانن أيكو فيلانتهاي مسكح دي سير كلنا وراك رانا بلشذا صام عليه مالك استي جوكتو وانن بلشذا إيل جوكته آدم جعليه وانن تي طلع أنا دافير هجامي إنه قلب sanad walba oo kamid ah 40 sano ee ugu dambeeyay oo macna arfaayo gudoomiyaha waa kooxda degmada Barkanley waxa uu qabtay tartan kala duwan waayaha degmada Barkanley waxana ka soo baxday dhalinyaro kala duwan oo ku wanaagsan ciyaarta kubada cagta maamulka xafada suuqyaraha ee degmada Barkanley ayaa u gartay macna arfaayo bilad helinimo madama uu guul u soo hooyay degmada Barkanley min dareenkiisa mar walba dadka siiyo muddo ku dhawaad 20 sano aqaana wili asoo xanaaqsan ma arag waxaan muujinaysaa in sportiga nin qabiirku ay u yahay anaga hadaan nahay degmada Barkanley odaga oo nahay naadiga suuqyada waxaan siinay darajada ah seer oo ah mudane garoomadii uu sameeyay waxa kamid ah markuu noo yimid garoomo badan ilaa 3 garoon oo suubiyay garoonka koowaad suuqyada uu ku yeelay garoonka labaadna jaamacadaha iyo inta u dhaxaysa wasiida asagana waa naga soo xirmay insha Allah marka dambana garoon weyn uu wuxuu ka soo biyay saldhiga galbeed oo ilaa hadda lagu dheelo runtii waa nin hal abuur sportile